كولانتي وعن وحيسة إيا حماسة لدمهان تنبا أخيارتها وذن قد داونا إساي كسود وادة تلفزيشن كإيست أفريكان تي بي سلوكة تلفزيشن كتي بي سومالي لا يروب وأيضا كداوتان مقالة تنستوك هولم إعرفي سويلان حرمت تلفزيشن كأوبن جانل الكاس وشعب وين وغدن برنامج بايكا صباحان من سدح ذاك الأمنا عاونا أيضا داوتان مركي تحيل لبي طبان كهبين مو انتي نكلا ودافو أيا وحا أيضا نقد داوتان aaladaha internetka sidoo kale aaladaha facebook iyo youtube isku dhamaantiin baa aruriya irole mudana iyo marwooyin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal intina maanta barnaamijka nasiibka u heshay ayaa barnaamijkan waxaan jecelnahay in ay idin uga faa'iideysataan dhinacyada marka aanu galabnimada iyo awisnimada aan ku soo qaadnay intaba barnaamijyadeena warbixinta wadanka oo aanu ku soo qaadanay galab walba sidoo kale barnaamijyada integrationka ayaa barnaamijyo farabadan aanu idinku talagalay mar walba inuu idinka faa'iideysataan haday tahay dhinaca siyaasadda haday tahay dhinaca diinta haday tahay dhinaca arrimaha bulshada barnaamijkeenan ayaa wuxuu yahay maanta barnaamijka dhinaca caafimaadka waxaanan ugu talagalnay waxaanu noqon doonaa barnaamij runtii aan jecelnay inay dadweynaha runtii caruuraha iyo waalidiintu intaba ay ka faa'iideystaan maanta waxaan halkan ku qaadaa dhigaynaa cudurkan la yidhaahdo autism amaba maskaxda oo aan ilmaha si caadi aan u shaqayn kuna adag yihiin waxyaabo fara badan oo markaa nolosha u sahlaya qofka in autismka ayaa waxa uu aad u saameeyaa ilmaha maskaxdiisa dhinaca hadalka iyo horukaca markaa in bini aadanimo ama waxbarasho ilmaha hadalku ka raago ilmaha hadalku ku adag yahay ilmaha xataa communicationka kale uu la sameynayo qofka bini aadanka hadday tahay inuu gacanta ka hadlo hadday tahay inuu markaa action bixiyo waxyaabahaas oo dhan ayay maskaxda qaybaha qaabilsan ayuu autismku dhibaato weyn uu ku keenaa waxaan halkan marti inoogu ah oo in barnaamijka aan kala qayb qaadanaya laba xubnood oo ka socda in Asbury Autism in Training ururka weyn ee wadankan Sudan ka dhisan in waxaan meesha ka marnay in ururka barnaamijkan in isugu keen soo dubariday waa Somali Swedish oo uu hoggaamiyay uu yahay Cabdi Xakin Darwish barnaamijkan ayaa waxaan jecelahay bal sababta in ururka Somali Swedish uu isugu keen soo dubariday sidoo kale in yaani illa inta ay wadeen warbixintan runtii barnaamijkan waa warbixin ku saabsan arrimaha autismka ba ama caruurta ay hadalku ka soo raago ama maskaxdoodu aanay sida caadiga ahe caruuraha kale aanay u karin intaba Cabdi Xakin ku soo dhow telefishanka aan aad baad Cabdi Karim waan santahay bismillaahir rahmaan rahiim ilaahay baan mahad u celinayaa in abuurtay aan suugan ka keenay maanta halkan aan naxariistiisa ilaahay baan ku bareynaa wixina nool iyo wixii dhintayba inta hadaan ka gudbo qayd salaamay umada Soomaaliyeed marka maanta halkan waxaanu isugu nimid oo ku wadnaa wacyigelin ku saabsan waalidiinta Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo oo laga wacyigelinayo caruurta haysta reeraha haysta ilmaha garaadka dhiman marka waxaanu maaragtay ku casunay dadkan hawshan ku shaqale oo iyin dadka Soomaalida ka caawinaya macluumaad ku saabsan sababta hawshan waa hawl ina ku cusub oo marka in wadanka nimid baynu maaragtay aad ay u soo baxday aruur badanna hawshan way qabtaa marka maanta hawshaas bay ku saabsan tahay oo ay ka mid tahay cudurku wuxuu ku saabsan yahay xuquuqkani leeyahay meelaha uu la xiriirayo hawshaas ay ku saabsan tahay maanta oo dadkii aqoonta u lahaa ina ka moogtay annaguna isku soo dubaridnay hawshaas maanta hawsha ku saabsan tahay marka waa hordhac fiican baad ka bixisay Cabdi Xakiin ma waxaa jira warbiximo imika TV-ga ayuu maanta ka baxaya oo waa kan barnaamijka ugu horreeya qeybta ugu horreysa weeyaan ma jirtaa inta in ka badan amaba siminaaro aad soo wadaan oo ku saabsan arrinka isaga ah ha mashruucan insha allah wuxuu loogu talagalay 3 sano socdo waa sanadkan unbuu bilaabmay waxaa jirta siminaaro fara badan baa ku jira siminaaro waxaa ku jira maaragtay shirar la isugu imanayo oo insha allah kuwa ugu horreeya aanu wiiga soo socdaba ka qabanayno ringi b waxaa jirta waraaqo aanu dadka siinayno oo dadka moogtay waxaa jirta waxa la yiraahdo website ama meel internetka bog internetka oo aanu macluumaadka gelinayno ku saabsan cudurkan ku saabsan dadka maaragtay ilmaha garaadka dhiman hawliisa ku saabsan oo u sahlaysa waalidiinta loogu talagalay waalidiinta Soomaaliyeed inay maaragtay ay u fududaato si ay ilmahaas maaragtay u caawiyaan warbixintaas insha allah waxaan rajeynayaa in af Soomaali ku qornaato hawlahaas baa soo socda insha allah markaad eegto Cabdi Xakiin runtii cudurkani waa cudur Soomaalida ku cusub xataa af Soomaali kalmad ku haboon oo imika wadna xanuun oo kale waa yaad hoogdom hadii la yiraahdo wadna xanuun baa loo bedeli karaa erey ku haboon autism
runtii in cilmi nafsigaas ilaa heerkaas oo maalid may gaarin marka marka aad eegto warbixintani baahi inteen leeg bay u qabaan bulshadu inay ogaato waxani waxa uu yahay waxa uu jirtaa horta maaragtay hawshan hawl aad u ballaaran dawladda Suudaankuna maaragtay cilmi baaris bay hadda ku wadaa waxaa jirta qayb cilmi baaris ku saabsan oo hadda nala soo xiriirday oo macnaheedu yahay waalidood dumar waxa laga qaadiyaa dadka dhiig baa laga qaadayaa oo dhiiggooda la eegayaa bal waxa maaragtay marka wax cilmi baaris baa ku socota warbixinaan laga soo saaray waxaa jirta hawshan waa hawl moogtay horena aynu naqaanayna maaha marka hawl ballaaran waddankana moogtahay ka socotay Suudaan ka socota annaguna qaybtan moogtay wacyigelinta ayaanu halkaas baanu kasoo moogtay si waalidiinta aan ugu fududayno maaragtay waalidiinta macluumaadka ku saabsan cudurkan waxa ma xuquuqda ay yeelanayaan meesha la xiriiri karaan maaragtay hawshaasi ku saabsan tahay si dadku marka doonaya warbixintan waxa laga yaabaa telefishinku inaanay ku filayn oo laga yaabo in ay warbixin intan ka badan marka kulleyba laba mas-uul oo ka socda ururkaasina mar dhowba telefishinka soo fadhiisanayaan isla barnaamijkeenan qaybta labaad dadku halka idin kala soo xiriiri karaan doonaya warbixinta ka badan telefoonka ayay naga soo xiriirayaan halkan baynu ku moogtay oo eberka maaragtay Cabdikariim bay la soo xiriiray la soo xiriiri karayaan waxay la soo xiriiri karayaan website-ka Somali Swedish website baan sameynayna ku saabsan macluumaad telefoonka halkaas baan naga soo xiriiri karaya waxaanu waraaqaha geeyayna af Soomaali iyagoo ku qoran iskuulka Rinki Bee School aan insha Allah ayaanu geeyayna waxaanu tijaabinayna inaanu geeyno Medbury kontoorka Rinki Bee tani Soomaali Soomaalida ku far badan tahay shirar baan u dhigayna rag iyo dumar baa u dhigayna dumar kana mid ugu tala ugu dhigayna insha Allah waxaanu casuumayna qaybtan ku shaqa habilitaringka iyo ururkan aanu maanta wadnaba halkan keenayba oo hawlahaas ku shaqale marka hawlahaas kala duwan baan moogtahay waraaqaanu dadka u qaybina af Soomaali ku qoran ama Swedish baan moogtahay waxaanu insha Allah waanu geyna meelaha kala duwan iyo shirar aanu dhigayno oo insha Allah hada soo socda baaritaan la sameeyay oo ay sameysay hay-adda caafimaadka gobolkan Stockholm ama Stockholmsland waxay sheegeen in uu ku badan yahay caruurta Soomaalida arrinkaasi ma waa warbixin saxaba oo la helay mise waa uun waa iska mala awaal may waa warbixin laasa markii la barbardhigay caruurta Soomaalida loo barbardhigay caruurta kale ee Suudaanka waxa la ogaaday warbixintaada ima hortaalo laakiin warbixin baa la soo saaray waxa social service warbixinta haysa oo soo saartay ilaa 4 goor baan u maleynaya hadaan ilaawin inuu ka badan yahay marka loo barbardhigo caruurta kale waddanka moogtay marka waa hawl Soomaalidu aad ugu moogtay marka cilmi baaris weli waa socotaa in waxaan maaragtay hawshan meesha ka timid aad loo baaro marka weli baaritaan baa socda laakiin qaybtaas hor dhacday ahayd ugu dambeyntii maxaad qaybtan barnaamijka waxaanu gudagelaynaa dadkan ururkan autismka inaan wareysa aan ka qaadno qaybtan maxaad kusoo gabagabeynaysaa waxaan kusoo gabeynayaa ilaahay dadka caruurta haysta ilaahay hawl sahlo arrimahooda haw fududeeyo ilaahay culayska ka dulqaado oo caruurtooda caruur ka dhigta caafimaad qabta qaybta kale wixii nala soo xiriirayaan wixii macluumaad dheeraad u baahan wixii u baahan moogtahay inay maaragtay arrimahaas ku saabsan nooc ay taabiyo waraaqaha af Soomaali ku qoran baan u haynaa xuquuqda ay u leeyihiin meesha la xiriirayaan xitaa dad baa jira caruur haysta aan weli moogtay caruurtooda aad u ogaan sababta hadalka haday ku yaryahay caruurtii taa laftigoodu in waa calaamad ku tusaysa moogtahay marka inay la xiriiraan maaragtay laftigoodu marka inay insha Allah waa nala soo xiriiraan oo moogtay wixii macluumaad ay aanu moogtay u gudbin karno marka ay yiraahdaan aan haysan si aanu hay'adaha u sheegno oo ku qaabilsan marka halkaas aan ka baxaya waxaan u rajaynayaa dadkaas ilaahay inuu caafimaad siiyo caruurta moogtay aad baad u maasan tahay daawadayaashada qiimaha ay qaayaha la imkana waxaan gudagalaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena oo ah Cabdixakiin maanta uu halkan marti inoogu ahaa iyo urur ka socda ururka Autism Center amaba ururka organizationka weyn ee autismka cudurkaas ayaa waxa uu yahay cudur aad runtii maskaxda saameyn weyn ku yeesha halkaasoo ilmaha communicationka haday tahay qaybta hadalka iyo qaybta dhaqdhaqaaqiiba intuba ay ku adkaato isagoo dhowr nooc kale leh arrintaas ayaan bal waxaan jecel nahay inaan khubaradan imika ururka dhan u leh aan runtii aan ka wareysano waana autism iyo Asperger Verbund ayaa la yiraahdaa ururkan waxaanan leenahay imikana qadar nasasho ah iyo isu soo noqoshada dambe barnaamijka qaybihiisa kale
waataa daawadaasha qiimaha iyo qayaha la ku soo dhawaada barnaamij khaas ah oo aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed inay kaga faa'iideystaan cudur baryahan ba aad ugu soo badanay carruurta Soomaalida ee ku nool wadamada Yurub cudurkan hadaba in ku soo badanaya ayaa waxa la sheegay in uu maskaxda uu ku dhaco cudurkaas oo luqada Swedishka ama luqada Latinka lagu yiraahdo autism cudurkan ayaa waxa uu yahay cudur ku dhaca maskaxda qaybta hadalka iyo communicationka maskaxda taasoo ay carruur far badan oo Soomaaliyeed ay ku dhasheen ama wadamada Yurub iyo Mareykan iyo qaaradahan ee reer galbeedka degan lagu arkay carruurtaas oo hadalkii uu ka soo raagayo oo aan hadlayn iyadoo mararka qaarna aanay xataa ciyaarta ay carruurta la ciyaarayaan ay si khaldan ula ciyaarayaan hadaba maadaama uu barnaamijkeena uu yahay barnaamij aan ugu talagalay macluumaadka inay dadweynuhu ay kaga faa'iideystaan ayaa halkan khubaro isudhisha ayaa noogu timi oo ka socota ururka loo yaqaan ururka autism sidoo kale nin dhakhtar ah oo isaguna dhakhtar ku takhasusay cudurkaas autismka oo aan rajaynayna bal in ay naga caawiyaan labadan maane in aniga ku wareysanay luqadda Swedishka ayaan waxaan idin ku tarjumi doonaa luqadda Soomaaliga intaba waana barnaamij aan ugu talagalnay bal inay dadku ay kaga faa'iideystaan waxaan la yiraahdaa autismka inay bal si fiican ay u fahmaan ana iyo horal ayaa halkan marti inoogu ah in welcome-na titebe tak in aan oral kan ku presentera wan is islame. Jag jobbar på autism och Asperger förbundet som är en förening för föräldrar för personer som själva har autism och för såna som har alltså som jobbar med autism. Aniga ana leedahay tiri waxaan ka shaqeeyaa oo aan ahay in haweena u shaqeysa ururka in autismka iyo caruurta uu ku dhaco cudurkaas ee maskaxda ku dhaca in horal deedin tur kanu ku presentera wadin dibadda ee duel lekkere bi batman kanu utfekla litamer
Min uppgift som läkare, jag är alltså barnläkare och sen är jag också barnpsykiater. Min uppgift som läkare är att upptäcka barn faktiskt när man inte har fått en diagnos än. När man inte har fått en bekräftelse att man har ett problem som kan kallas autism. Så att jag gör utredningar och jag gör också bedömningar och jag också delvis behandlingar av barn, medicinska behandlingar. Aniga horal hadii la yiraahdo dhaqtar baan ahay ka shaqeeya in isbitaalada ama ba hay'adda caafimaadka gobolka in Stockholm waxaanan had iyo goor caawiyaa buu yiri carruurta dhalinyarada aan markaa helin in diagnosekooda ama ba cudurkii aan wali la go'aamin ayaan anigu markaa aan baaritaan ku sameeyaa taasoo aan dhinaca kalena ahay psikiyaatar dhinaca carruurta ah waxaana jeclay barnaamijkeena inaan imika bal aan qaybta aan su'aalaha aan weydiiyo in omeoporia in horal in wat er autisme ook functioneringshinder vindt ulike autisme ulike type of autisme. Oh, vilken stor fråga. Det är mycket komplext, men man skulle kunna säga det övergripande problemet för alla möjliga subgrupper eller olikheter inom autismgruppen. Är att man har ett problem med det sociala samspelet. Man har ett problem att kommunicera och man också kan bete sig på ett speciellt sätt. Det är ungefär det man brukar kalla då autism när man har. Waxa weeyaan buu yiri runtii waa su'aal muhiim ah buu yiri oo ballaaran qaybtan waxa weeyaan buu yiri qofka ama ilmaha oo runtii ay ku timaado in aanu si fiican ula ciyaari karin carruurtii isagoo si khaldan ula ciyaaraya amaba in communication-ka uu kula xiriiray carruurta ay khaldan tahay guud ahaan wuxuu yiri waa dhowr wax oo isbiirsaday oo runtii in la oran karo markaa autism lagu arko autismka carruurta ku dhaca in ana wat kan de in a bear of abashun in ad ho autism och Asperger syndromen. Det är också en stor fråga, men jag kan prata om barn och för ett litet barn så kan det innebära att man inte börjar tala när andra barn börjar tala. Att talet kanske inte kommer alls eller det kommer väldigt sent, mycket senare än andra barn talar. Och då är det ett annorlunda språk som kommer ut. Man använder inte orden som vanliga barn gör. Man kanske inte kan tala om vad man vill. Det är en sak. Den andra saken är att man inte kan leka som andra barn. Man förstår inte vad andra barn tänker och känner och varför de gör som de gör. Waxaan weydiiyey maxaa in ay tahay qofka ilmaha autismka qaba maxaa u yahay waxa tirwa ilmo si khalada u hadlaya hadal buu ku hadlaya laakiin hadalkiisa fahmi maysid hatta carruurta kale marka uu amaba uu doonayo inuu ciyaaro si khaldan buu ciyaaraya waa qof amaba ilmo aan maskaxdiisu aanay sida caadiga ah u shaqeynin hadduu shiraahdo hadal khadood ku hadlaya hadduu shiraahdo in ciyaar si khalad uu ciyaaraya communication-kiisa uu qofka bini'aadamka ah oo dhan la sameynayo ayaa halkaas ayaa xayiraadu badankeedu ay ka jirtaa Hur forskar man ser ut när det gäller autismen och Aspergers problem i Sverige? Vi kan säga att det finns egentligen i Sverige två stora centra som bedriver forskning på autismenområdet. Dels är det Göteborg, dels är det här i Stockholm. Och i Stockholm är sedan två år finns det ett, kan man säga, ett kompetens- eller utvecklingscenter som heter KIND. KIND och det är ett renodlat forskningscentrum. Och man har många olika projekt där. Dels vad gäller orsak, vad gäller faktiskt också riskerna i syskonskaran, hur tidigt man kan upptäcka etc. Det finns många olika projekt. Och så har vi Göteborg. Och det kallas Gillbergscentret. Kristoffer Gillberg är en ganska väletablerad forskare sedan många år inom just autismenområdet så att han har forskat i många, många år och skrivit mycket böcker och så vidare. Så han har nu också för ett år sedan ungefär startat ett autismforskningscenter i Göteborg. Så det är ganska väl försett faktiskt med just
Nu har det blivit så. Förut har det inte varit så, men nu har det, är det bra. Det är bra. När man har forskat så mycket, när man fick veta autismen, finns det någon datum som man kan säga? Då har man, jag hörde att förut det folk visste inte den var autismen. Men senare i tiden, då har man gett ett begrepp eller ett namn, autismen. Kan du berätta lite om historia om angående detta? Vi kan väl komplettera varandra också i det här sammanhanget. Men jag skulle vilja ställa en motfråga. Vad översätter man ordet autism med till somaliska? Vad betyder autismen på somaliska? Det vi bara översätter att det är ju en störning i hjärnan. Ja, okay. Kommunikationsmässigt. Man säger så. Och dessa barn eller individer har funnits så länge det har funnits människor. Kan man säga. Så att det är inget nytt. Däremot att man har då plötsligt upptäckt att det är en kombination av det här med sociala interaktion, kommunikation och beteende. Det begreppet är förhållandevis nytt, alltså historiskt sett. Men dock nu redan gammalt skulle jag vilja säga. Ja. 1940-talet ungefär så var det en person som beskrev den här kombinationen och kallade för autism. Men människorna har alltid funnits med de här svårigheterna. De har alltid funnits, men att man började tala om autism som ett sätt att beskriva de människorna, det var i mitten på 1900-talet. Är det någon fördomar att man är autism på något sätt? På svenska samhälle exempel, om ett barn har autism, är det någon fördomar för hela familjen eller någon skam? Inte nu. Jag skulle säga att det har skett en väldigt stor förändring. Därför att förut, för 40 år sedan eller 50 år sedan, så fanns det en syn som sa att det var mammans fel. Mamman hade varit kylig och kall. Och det var därför barnet inte utvecklades som andra barn. Men det vet man nu att så är det inte. Så att nu är det en väldigt stor skillnad. Nu är det inte någon skam. Det kan vara arbetsamt och att ha ett barn med autism. Men det är inte skamligt. Man skäms inte. Men man kan ha det arbetsamt ibland. För så är det. Det är barn som inte sover och det är barn som beter sig på andra sätt. Mänskligt virus, MBR, en vaccin kan orsaka autismen. Det är många som tror att det är den här vaccination som kan orsaka. Har du någon förklaring? Eller de här, hur kommer det sig att folk tänker på? Jag vet, och det har varit under många år så att man har trott att vaccinet kan i alla fall bidra till att man utvecklar autismen. Men så är det inte. Nej, det är inte så. Det är forskning efter forskning efter forskning som har visat att det har ingenting med vaccinet att göra. Så tvärtom, när man inte vaccineras mot mässling, påssjuka och redond, när man inte vaccineras så är det en större risk att man utvecklar autismen än om man vaccinerar. Och risken är ju att man får mässling. Och får man mässling, det drabbar hjärnan, kan drabba hjärnan. Och när det drabbar hjärnan så kan man få autism, kan man säga. Så hellre vaccinera än att inte vaccinera. Det minimerar risken att få autismen. Så Alban vid det är mänskling ta udur kan lära hada chadaada iyo in miyu kama suliyahay in MBR vaccinku miyu kama suliyahay inu ilmuhu aw autism muqado dhaqtarku waxa uu ku jawaabay arinta baaritaan xoogan oo la sameeyay. Waxa la ogaaday in tallaalku aanu haba yaraatay keenin cudurkan autismka ee maskaxda ilmaha hoos naqsa. Waxaanu sheegay oo uu yiri qofku inaanu ilmihiisa tallaalin ayaa ka khatar weyn buu yiri in uu markaa u baqo uu yiraahdo waxa autism baa ku dhacaya. Taa wuxuu yiri waxba kama jiraan wax allaale iyo wax in baaritaanadii la sameeyay oo dhammina waxa ay sheegeen inaan haba yaraatay aanay isku shuqul lahayn labada arrimood. Onfurel derbi hof stood mid siina bon. Med autism till exempel, hemmet, mitt arbete, studier eller fritidsaktivitet, vem kan kontakta på? På
förlåt mig, men jag får bara komplettera. Du ställde frågan, jag svarade inte riktigt på frågan, men varför kopplar man ihop det med vaccinet? Och det råkar vara så att när man får MPR-vaccinet, då är det ungefär mellan 16, 18, 20 månaders ålder på BVC, på barnavårdscentralen. Oftast är det så att autismen ger sig till känna under samma period. Alltså många barn som utvecklar autismen visar de här tecknen redan vid 18 månaders ålder. Mm. Så det är därför att många föräldrar tror att mitt barn har fått vaccin och det är därför att man har fått autismen. Mm. Men man skulle ha fått det oavsett. Förstår du? Alltså det, ja, det är därför att man tror att det hänger ihop med, men det gör det alltså inte, nej. Jag har ju redaktör kustidig utom bilad mörk och ilmuhu i hajba hade jag gått annorlunda och gjorde talal kan mässlingta. Adaba waxa uu yiri in qofku markii 18kii iyo waxa isku soo beegmaya bilood iyo ilmihi oo hadli waayo wuxuu yiri hatta hadaan ilmaha talaalka la siin lahayn macnaheedu mu hadleen in on we go wieder frogana on föräldrar behöver stöd vad kan de vända sig. Föräldrarna ska börja med att vända sig till habiliteringen. I Stockholm så heter det autismcenter. Autismcenter för små barn eller autismcenter för barn och ungdom. Dit kan man komma när barnet har fått en diagnos. Och då kan man få hjälp med vilken sorts stöd kan man få och man kan få hjälp att söka sådant stöd. Och hur låter det kan man byta autism center kan man gärna i Stockholm och ahmelaha ugu muhiimsan ee marka in ay la soo qaadaan hurlenga bonan har autismen hurlenga. Ja, har autismen. Alltså autismen är egentligen ett livslångt funktionsproblem kan man säga. Däremot är det så att frågan om man behöver hjälp eller inte styr om man har en diagnos eller inte. Mm. Alltså vill säga, vi alla som sitter här kan ibland vara autistiska så att säga. Vi är trötta, vi vill inte se någon, vi vill inte höra någon. Vi kanske beter oss, vi springer på ett band, på gymmet etc. Då kan man säga att mycket av de här beteenden är autistiska också. Som barn eller individer med autism kan ha. Det vill säga upprepningstvång, bete sig speciellt, vara, vill vara i fred, avskärmat etc. Men då är det ett genomgripande problem. Det tar inte slut, det är alltid så. Mm. Så och meningen med tidig upptäckt och tidig träning faktiskt. Jag ibland brukar säga att man ska gå till ett socialt gym. Man ska träna väldigt mycket. Precis som att träna musklerna så kan man träna liksom hjärnan faktiskt med kommunikation och social träning. Då minimerar man riskerna att man inte kan klara sig i livet framöver. Mm. Så det är därför att det faktiskt, vi än så länge inte vet om det kan till och med bli så att man inte blir frisk av, från autismproblemet. Men man kan klara sig väldigt bra i samhället ändå. Mm. Så det är det som är det viktiga. Så insatser tidigt och upptäck tidigt. Om man upptäcker i tidigt, är det chansen är stort att man på något sätt kommer igång och kommer igång i träningen och kommer igång i vanligt liv kanske så att säga. Om man satsar på absolut. Tidigt. Då kan man bli självständig och klara mycket saker. Alla personer med autism kan inte leva utan hjälp som vuxna, men några kan det. Och det viktiga är att man får börja träna tidigt och att föräldrar och andra som finns runt omkring får lära sig om autism så att man förstår mer varför gör mitt barn som det gör och hur kan jag hjälpa på bästa sätt. Finns det någon skillnad mellan Aspergers syndrom och autismen? Aspergers syndrom, det upptäcker man senare. Det märks inte lika tidigt och de barnen kan till exempel de kan gå i vanliga skolor men de kan ha väldigt svårt när det är rast i skolan eller grupparbete för de har svårt med det här med andra människor och socialt samspel. Så det är, barn med autism kan inte alltid gå i en vanlig skola. Det kan vara så att de behöver gå i en skola för barn som behöver mer tid på sig för att lära sig saker och ting. Vill du tillägga något den här frågan, om det finns skillnad? Ja, det är ju, alltså, som sagt, autismspektret är ett väldigt stort spektrum. Det är en stor grupp med väldigt olika
i väldigt olika skepnader faktiskt. Och desto mer så att säga skadat kan man säga hjärnan är från början redan, desto större risk är också att man har liksom kombinerade handikapp eller funktionsproblem. Mm. Och desto svårare handikappet är, desto svårare du har så att säga att lära sig att imitera, att leka etc. Desto större risk är det förstås att du behöver mycket hjälp. Som Asperger-syndrom-individ kanske du klarar dig ganska bra i samhället. Så kan det vara. Du kan klara dig utan några särskilda insatser alls. Hur kan man få kontakt med någon som har liknande? Hur kan de folk kan kontakta varandra som har samma problem? Dels så kan man få kontakt på habiliteringen på Autismcenter, för de ordnar föräldrakurser för föräldrar till barn som nyss har fått diagnos. Dels så kan man vända sig till vårt förbund. Mm. För det gör många föräldrar, och det gjorde jag för länge sedan när min pojke var liten. Mm. Då ringde jag och sa att jag måste få tala med en annan mamma. Mm. För det vill man ofta göra. En runtii waxaan weydiiyay labadan mudane su'aalo dhowr ah oo ku saabsan ku ugu muhiimsana waxa kamid aha maxaa u dhaxeeya cudurkan autismanka iyo in Asperger syndrome-ka dhakhaatiirtan waxay tiri iyo dalkaabkan la jooga intaba runtii midna waxa la ogaadaa isagoo ilmuhu yar yahay midna nolosha marka uu qofku weynaado ayaa la ogaadaa si kastaba ahaatee in ujeedada ugu weyn ay ku soo ururiyeen waxa ay tahay marka la ogaado in ilmuhu uu qabo autisman waxay faa'iido u leedahay bay ilaahdeen in ay markaa u bilaabanayso training. Trainingku markaa maaha sidaad garanaysaan ka murqaha iyo qofku inuu jimicsado iyo orod sameeyo. Maskaxda laftigeedu training bay u baahan tahay buu yiri in ay wax markaa ilmaha loo bilaabo waxbarasho ku haboon iyo caawimada markaa ku haboon. Barnaamijkeenan oo aanu ugu talagalnay maanta inay dadku kaga faa'iidaystaan ayaa waxa halkan martiin ugu ah aana iyo horal. Wotman for help mit rehabiliteringen. Vad kan man få hjälp? Först så får man lära sig mer om vad autism är. Man får gå en kurs som förälder för att kunna förstå sitt barn bättre och hur man kan hjälpa sitt barn. Och sen får man veta vilka stöd kan jag söka. Man kan ju få stöd både med pengar om man har ett barn med autism. Det heter vårdbidrag. Och sen kan man få olika insatser hemma, eller att man kan komma hem en person och vara med barnet med autism medan man själv gör någonting med de andra barnen. Det heter avlösa service. Det finns något som heter korttidshem för lite större barn. De kan vara där en helg i månaden, ett barn med autism, för att familjen ska kunna träffa vänner eller resa bort eller göra någonting. Och det kan habiliteringen hjälpa en att komma igång med att söka sånt stöd. Waxay tiri ururkayga oo kale waxaan ka caawin karnaa qofka ilmahaagu haduu autismanka uu qabo ama cudurkaasi lagu sheego in aan marka aad xaq u leedahay macaawinooyin fara badan aday tahay mid lagaana sinaayo inaad ilmaha lagu hayo sidoo kale mid lagaana sinaayo inaad adiga la fahantaada naftaadu ay maskaxiyan aad u degto oo ilmaha autismka qaba aad iyo aad buu u dhib badan yahay. What can they vara then as far as the tip of autism? Den som oftast är svårast, det är den där hjärnan är mest skadad, där du har autism, utvecklingsstörning och epilepsi. Sen kan man ha ytterligare svårigheter till det, men den kombinationen skulle jag säga, då är det störst problem. Hur det ser ut beteende den här stackars barnen som har en sån enorma skada i hjärnan? De har ju, för det första är det oftast pratar de inte. Det vill säga att det är svårt med den verbala kommunikationen. Förstår kanske inte det du säger. Förstår inte framförallt meningen med det du säger. De kanske förstår enstaka ord. Sen kan man vara väldigt inbunden i sig själv. I en liten, kan man säga, glas, en bubbla. Och sen om man dessutom har epilepsi så får man ju kramper. Och kramper är ju alltid, stör ju så att säga min hjärnfunktion. Därför att jag är bortkopplad så att säga från omgivningen. Så det är det svåraste. Och om man nu, och det är kanske också viktigt för alla som tittar på det här programmet nu, att veta vad ska jag tänka på som förälder, som mamma? När ska jag bli orolig
för mitt barn. Mm. Och då skulle jag vilja säga liksom ett barn som inte börjar prata när det ska prata. Ett barn som inte tittar när jag vill visa saker, som är inte intresserad av omgivning. Mm. Ett barn som inte pekar. Mm. Vilket litet barn som helst vet, titta där, lampa, följa med blicken. Om allt detta barnet inte gör, då skulle jag ändå gå till en barnavårdscentral eller barnläkare och be att titta på barnet. Mm. هدي بويري إن هارا لو أحد اختارك تخصصي عذرك أو تيسمك هدا أركت بويري المهاجي أو أن لام بدك تلمامين أو أن كر إيه هاس إيه وحول بتلمامين سد المهير لوي قانو إن واحد مركا شكي بقى مركا إما نيبويري أو عد أركت المهاجو إن أنا سد المها عادي جا ورقمين مسيني هاي عذرك أنا كويس أو خطر سن إيه أنا ودي وحوي عذرك أنا إيه بقى وحن أو تيسمك وكالمه توتالي انو كوميونيكيشن نوع دونا با هادا انو لاهين او يهي قف كلغي ميل كو خيران او كاله ان اوم ديفين سامبان ميد فيتامين دي بريست ان او اوتيزمان ان فيكتي فروغان او فروغان اي انت لوست ان man det finns tecken på eller kan man säga forskningsresultat som tyder på att vitamin D kan spela roll ja i framförallt hjärnans utveckling. Vitamin D har också andra funktioner. Det ska, är till för att man ska bygga liksom upp skelettet till exempel med kalk. Det har andra funktioner mer än bara hjärnan om vi säger så. Det man har gjort forskning kring är då gravida kvinnor som kommer från Somalia i Sverige. Men inte bara i Sverige faktiskt. Och jag har tittat på deras vitamin D-halt i kroppen, alltså mammornas vitamin D, och har hittat att det är väldigt lågt. Mm-hmm. Många har en låg halt av vitamin D. Och hypotesen, tanken kring det är att det har att göra med ljus. Eller det vet man att det har att göra med ljus. Vitamin D bildas genom att man har kontakt med solen. Mm. Och här i Skandinavien, i de skandinaviska länderna, är väldigt mycket, det är inte så mycket sol på vintern. Nej. Om man dessutom har mycket kläder på sig så får man brist på vitamin D. Mm. Det är därför. Och då tror man att det kan bidra till, det är inte den enda orsaken, men det kan bidra till att påverka hjärnans utveckling i mammas mage. إن معدن تن فيتامين كديدة اللي يراهدو أو عد عد إن لقى هلا ومقارك عد عد أو كهلا ما لقى يا بقى إنه سامين وكل اللي هاي إن المهن مركا المها يعني أرنكاس أو تيسمكو وحوي روحه سعته بارتان عد وبلارن لكن وحن أجانا يبويري إن دو مركا سوامري ده خاصة إنه وده مدى يوروب ساقلي إن وحوي وده مدى يوروب سيب وده كان السويدان أو كلا عد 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 يعد بويرتهاي sanadkii dhowr bilood ay muuqataa hadaba dhowr ka bilood ay muuqato waxa jira dhowr bilood oo ay cadceedu ay madaw ay tahay qofkii markaas iyadoo in ay cadceedina aanay meeshi jirin dharkii qofkii xiran yahay iyo jirkii oo madaw in intaas ay keenaysa buu yiri in uu in marka uu hakad weyn uu ku yimaado macdanta D vitamin D-da hadaba waxa uu yiri arintaas baaritaan xoog leh baa lagu wadaa dad badan baana waxay isweydiinayaan ba la suurta gal ma tahay in ay arintaas أي معدن تا فيتامين كير هذه هؤلاء كإن أي المها مركا أي مسكحيان أي دواء أي كوك كير يسوء إن بلو تيل لقى نونتينغ ده هذا فيتامين دي فلوجا. Och då har det varit en överrepresentation av just somaliska barn. Alltså det vill säga det har varit fler somaliska barn som har fått en diagnos autism jämfört med en lika stor grupp svenska. Mm. Och det är ju ingen hållbar förklaring så att säga. Man måste titta mycket, mycket mer på det. Mm. Det vill säga att det är små grupper. Och det är därför att man har tänkt på det här med vitamin D. Därför att det här gäller andra grupper som från Egypten till exempel, samma sak. Från Asien, från Sydamerika. Så fort huden är något har en annan färg börjar vitamin D bli ett problem. Mm. Så det är därför att man har börjat titta på det här med vitamin D väldigt mycket. Och här är det runt i Suashan och Suashan och Suashan och
waxaan baaritaan ku sameeyay buu yiri arur fara badan oo Soomaaliya ayaa waxa lagu arkay buu yiri cudurkan maskaxda ee autismka oo ka badan buu yiri arurta iswiidishka ah cadaanka ah wuxuu yiri taasi macnaheedu marka wax la iswiidiyo ma laga yaabaa in ay D vitaminku ama ba vitamin D uu ku yiri yahay haweenka Soomaalida oo taasi keenin karto laakiin ma aha buu yiri dadweynow inaan idin leeyahay arrinkaas ayaa ka masuula baaritaan ba socda laakiin arurta Soomaalidu way ka tira badan tahay buu yiri ee autismka lagu sheega tira ahaan marka la eego wilkan stood oo service kama for oo man hor etbon mid autis of functions hinder man kan få dels pengar man kan söka vårdbidrag och då ska man ha läkarintyg så ja så det är en sak sen kan man få avlösarservice som jag nämnde man kan få korttidsvistelse att barnet är någonstans en helg i månaden och sen finns det flera andra insatser som man kan söka med hjälp av en lag som heter LSS. Men för familjer med småbarn så är det vårdbidrag, avlösare och korttidsvistelse som är det vanligaste. Harald, vad vill du avslutningsvis? Vill du avsluta din information eller din rekommendation? Familjer som har barn med autism. Ja, jag skulle vilja säga att jag skulle vilja uppmana faktiskt alla mammor som är oroliga för sina småbarns utveckling att höra av sig till barnavårdscentralen eller BVC. Därför oron är en styrande faktor. De flesta mammor vet att det är någonting som inte stämmer. De vet det fast de inte vill erkänna det. Det är idag så att om vi jämför, vi är väldigt kritiska både Anna och jag när det gäller svenska systemet. Vi tycker att man måste göra mer. Men jämför man med andra länder så har vi ganska mycket att erbjuda. Mm. Så man kan få hjälp. Viktigt, man kan få hjälp. Man behöver inte vara rädd. Så att det är viktigt att man kan få hjälp för sitt barn med autism. Därför att alternativet är att inte få hjälp och då kommer man inte utvecklas. Tack att ni kom. Mahad. Vill du avslutningsvis ta en minut? Jag kan säga att för att komplettera Harald, som jag håller helt med vad han säger. Men att det är viktigt att mammor och papper träffar andra som har också, där det finns barn med autism. Man har väldigt stort utbyte av det. Mm. Att träffa andra som förstår hur man har det. Och man kan tipsa varandra. Waxay ku soo gabagabeeyeen Harald iyo Anna in ay isla xiriiraan caruuraha iyo waalidiinta qaba cudurkan loo yaqaan autismka oo ah cudur ku dhaca maskaxda in runtiina keena marka in ilmuhu hadalku ka soo raago oo ah arin aad iyo aad ugu badan caruur badan oo Soomaali ah oo ku dhalatay wadamada Yurub oo la yaaban yahay waxa caruurtaasi aanay haba yaraatay u hadlayn oo communication code oo dhan uu khalad uga jiro daawadayaashaad qiimaha ee qayaha leh telefishinka caalamiga Home Cable TV idinkoo naga daawanaya waxaan ku soo gabagabeynaynaa warbixinteenan in aan u mahadcelino aan iyo Harald waana barnaamijyada aan ugu talagalnay inay bulsho weynta Soomaalidu ay kaga faa'iideysato cuduradan faraha badan ee ku soo kordhay imika wadamada Yurub ee aan la aqoon tak ana oo Harald adni yet irantid musos tak halka daawadeel waxaan ugu dhamaaday barnaamijkeeni sida iyo daawasho aan barnaamijka qaybihiisa kale We'll be right back.
هيرار خيلك عيسى أدوكي هريسو